وكما وسيرك كاترسان حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي اوغا تادير وعاي حسبيادا معارض كا قبل كي وكسو تشيدي انتا سو كليا ما هي ولبا وحا اوميدي اي تاقير اياشا ديگان كا وكسو تشيدي حسبيغا كلمية او وقتغا سي اسخلاف سنا وانا مسؤولك كليا هم متلاد نباكا هايستا قبل كي ساكنا ترسان حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي warbixinta annana ayay nudaah kaga rogeyna xaqiiqooyinka aadan ninka taageerayaasha ugu badan gacantisa ku haysta gobolada galbeedka Soomaaliland Abdi Weli Sheikh Suufi Jibriil waa wasiirka isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana uu ka soo jeedaa gobolka cagaaran ee Gabeeli waana mas'uulka kaliya ee ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi ee uga jadeer wacay xisbiyada mucaaradka deegaanka uu ka soo jeedo حقيقوينكا كو قرصون وسيركا كان ايا واحا كميدا مسوليين تا اي اسكو ديگان كا يهين معاردكا كسو تشيدا ايا واح سامينا كولاهين مغالا دا قبيلة ايا نواحي جيدا وحنا اوميدي يي تاقير ياشا حسبيغا كولميه او هالكاسي ميسان كولي انتا كومو اي كايني سو يال دهبيا ايو كولي يهي حسبيغا كولميه دهديسا او واحا اوها مدحي كامبين كاي قبلكا قبيلة وحنا الله سو قلي لولانا عداق حسبي يدا معارض كا دورا شادي لباد يكون يو تضبي يطبان كي اي قوش او هرسيدي حسبي جيسي وحنا اي تاسي كومو چين ايسا انو كوكا يهي رقي هرسيدي انو حسبيغا كلمية مركلا نغضو حسب الحاكم كا سومالي لان حلقا سي عقبديه اوه لاي عبدويلي شيخ يوسف جبريل حالكا ايا وحا كمدها تاقير اياش حسبيغا كلمية او لباد نعها iyo sidoo kale mas'uuliyiintu weyn oo ka tirsanaa xilligaasi xisbiga kulmiye oo kaga guuleystay guud ahaan gobolka Gabeeli waxana uu mas'uulkani tusay gobolkiisa waxqabadka labada xukuumadood ee kala dambeeyay ee ka dhashay isla xisbul haakim ka maanta jooga Soomaaliland doorashadii ka qabsoontay Soomaaliland 2021 ayuu iyadana qayb libaax ka qaatay waxana uu ka soo saaray xisbiga kulmiye mas'uuliyiin aqoon leh oo golaha wakiilada ku metelaya kuwaasi oo ka soo jeeda gobolka Gabeeli dhacdooyinka kale ee dhaliyay mas'uulkan inuu ku yeesho deegaankiisa saameyn ayaa waxa ka mid ah khilaaf soo jiitamayay oo u dhaxayay golaha deegaanka ee Gabeeli ayaa uu halka gaaray intii aanu dhexdhexaadinta gelin iyo isujiidka labada dhaweeto ee golaha deegaankana waxa ka taagnaa halkaas khilaaf iyo isfahmi waa ka dhaxay oo soo jiitamayay in muddo hase ahaatee wasiirka kan oo gobolkiisa saameyn muuqata ku leh ayaa arintaasina ku guuleystay waana siyaasiga kaliya ee gobolkiisa shacabka ku dhaqanay ay wada taageerayaan xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye saaxada siyaasadda ee gobolka Gabeelina ka saaray xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed